وعلاه سبحانه وتعالى مهدله إن نوت ما دان أركن قيمتها كلية على وصف أيو هرجيس جروب وصف تعال إن قيمتني وقيمت قيمها هو مهم سنة عزو تعال كجود إن أديك وبحيو تذكر كليه هاي حنون صدعنا أما كليه هاي فلسطين تذكر نساء داركتان ماشي أني مركي هروح حلقو بالعربي وحير أو لقال قلعة ما أنتنا الحمد لله تقول جاي عاد وين بالورد سي مشي نادي مركي هروح لما مشي بالقلب بالعربي سنة كلا بدك كوني يلا بيا طبعا كي إلا إما كلو حيا لا إلا toban mashiin ayaa shaqeeya ee waxa yaala toban mashiin oo kala yaguna cusub oo qayb kala oo yana halka aanu dhaw ee waxa kala dad adeeg galo shaqeeya 200 qof ah maalin ayaa loo sifeeyaa kaliya maalintii waxa la galaa 4 shifti oo kala duwan ee shiftiga koobaad subaxa shiftiga labaadna waqtiga galinka duhurka ka hor ka dambana galinka dambe ilaa habeenkii 12ka 6da barka ilaa 12ka habeenimo ay mararka qaar gaadha dad aad u badan baa ka shaqeeya shaqaale badan ee runtii waxa fursada ee dadku bariga hore dhibaato badan ba ka haystay kaliyaha ama way u dhiman jireen imi kasta alxamdulillaah aad bay dad baa waxa jooga hadda 10 sano maalintii aanu furnay ilaa maanta dad baa nool oo aanu shaqeyna ee way kala duwan yihiin oo wada isku dhex jiraan marka runtii lacagna lagama qaado oo ma taqaan waa meesha kaliya ee dawladdu ama ma taqaan cusbitaalku aanay la wax lacag lagu jaaj kareyn waana waxa ugu dhibka badan oo maalin walba qofkii oo aan kaadi iyo waxba ka imi kareyn oo mashiinka u baahan markasta uu soo noqdo bilaash baa lagu shaqeeyaa ee shaqaale tira badan baa ka shaqeeya dhaqaatiir tira badan baa ka shaqeeya marka alxamdulillaah waxa kale oo intaa dheer serviceka meelo badan baa looga yimaadaa oo madaxna gobolada soo xagga madaxna Soomaaliland ka baxsan iyo Soomaaliland gudaheedaba marka runtii adeeggaas ayaan qabanaa waana dadka ugu dhibka badan waa dadka macaanka iyo kaliyaha leh ee runtiina waxaan isleeyahay madaxnaaye waa meelaha ugu muhiimsan ugu dadka ugu citaalka daran leh ee seeris fiican oo la heli karin runtii way helaan marka intaasaan kusoo koobayaa insha Allah ta'ala bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah ilaahay ba mahadleh gudida joogtada ee golaha guurjida Soomaaliland oo maanta halkan igu soo siyaaratay waxaan jecelahay inaan aad ugu mahadnaqo kormeerka ay noogu yimaadeen oo ah inay xogogaal u noqdaan adeegyada ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa haddaan warbixintii waan igii hore idiin siiyay laakiin waxa weeyaan mudanayaal waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa 10 sano u dambeysay waxa aad u kordhay adeegyada maartay loo qabto ummada oo maartay aanuntiyadooda tiradooda iyo tayadooduba ay kor u kaceen adeegyada intooda badan waa wax aynu ummadahan inagu qabsanay oo runtii aad muhiim u ah waxaad arkaysaan waarkan in hor joogno oo ah waarkii dumarka ee cusbaa waxa weeyaan waarkaasi markii hore wuxuu ahaa 20 sariirood buu ahaa maanta waxa weeyaan waxa loogu adeegayaa 60 sariirood ayaa loogu adeegayaa tayadiisa iyo nidaamkiisa waa idinkii soo arkay waxaan rajaynaynaa cusbitaalka insha Allah mustaqbalka soo socda in aanu u guuro oo ay dhismayaasha iyo tayada cusbitaalku ay noqoto sida aynu soo aragnay waxaad aragteen qaybtii kaliyaha sifeynta kaliyaha waxaad soo aragteen oxygen-tii waxaad aragteen cusbitaalku siduu horumarka uu sameeyay muddadan u dambeysay waxaan rajaynaynaa ummadu inay diyaar u tahay qabsan kartana wax badan soo dhawaada maanta waxaanu soo booqanay cusbitaalkii guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ama Hargeysa waxaanu soo maray agaasimaha waanu wareysanay warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey waxa soo booqday gudiga joogtada golaha guurtida wixii ay la kulmeen shaqadii qaranka loo hayay agaasimuhu hayay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu hayay cusbitaalka Hargeysa waxaanu ku soo aragnay waxaanu soo maray qaybta kaliyaha waxaanu soo maray qaybta umulaha kanan hortaagnay oo ah qaybta umulaha oo imika dhaqtar aynu inagu samaysanay Jamhuuriyadda Soomaaliland idina ka caawinay samaysatay weeyaan oo cusbitaalku dhistay waxa kale aanu rajaynaynaa qaybta oxygen-tana waanu soo maray waxyaabo badan oo kale oo fara badanna warbixin uu nagu siiyo waa kan uuna sii warbixintii golihiina waanu ku celin doonaa shaqada qaranka u haya waxaanu ka kulanay iyo taanu anagu qaranka u haynaba golahayagii baanu dib ugu celin doonaa insha Allah aad iyo aad uu mahadsanyahay agaasimuhu sida wanaagsan ee uu meel walba noo mariyay cusbitaalkan uu shaqeeyay aad iyo aad uu mahadsanyahay xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel
بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدة حيركونا إسلام يومان تكوح السليه لغالا عكتها دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون كحرا أكاون كاقة دهبشيل بانك إترناشنال أذيك عصر إيد دهب أذيكو استعمالي موبايل كاقة سمتل وحال أذيك إيد دهب لعقو قدري كتا أكاون كاقة لعقنا لقاقة صدري كرو ستو سنة وقال صعون كرتيد لغدقاقة أكاون كاقة دهبشيل بانك إترناشنال كو استعمال موبايل كاقة سمتل أذيك عصر إيه فورتي أو حواريهيسو آدو سرعي يكونا استعمال ميلكستا إيه مركستا فيديو كول فورتي ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group